wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa muqdisho ku qabatay kulan lagu xuseeyey maalinta xanuunka macaanka oo ku beegan maanta oo ah 14 noofeembar taasi oo adduunka oo dhan laga xuso munaasabadda waxaa kasoo qayb galay bahda caafimaadka gobolka banaadir dhalinyarada jaamacadaha caasimada ka dhigata brofesor dufle oo ah sanatar ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya kana mid ah dhakhaatiirta caafimaadka kuwooda ugu fircoon wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo marti sharaf kale inta ay munaasabadda socotay waxaa looga doodayay waxyaabaha keena cudurka macaanka oo ay soomaalidu badankooda u yaqaanaan sonkorta sida loo yareyn karo iyo waxyaabaha u wanaagsan ee qofka la nool uu isticmaalayo Dr. Cismaan Maxamuud Dufle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay waxyaabaha xilligan bulshada Soomaaliyeed ku badiyay cudurkan inuu yahay iyagoo aan sixin dheydkooda isla markaana isticmaala qaar badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay u bateen isticmaalka balwada gaar ahaan sigaarka iyo shiishada Soomaalidii gaar ahaan weliba haweenka dhaqdhaqaaqa waa yar yahay inkastoo hadda yaani runtii aad moodid in wacyigelin badan oo xagga meelaha qaarkood jiimka amma socodyada qaar kood goobo qaar kood ay yaacni lagu arkay dad soconaya marka waxyaabaha risk factors ka caawinayo dhan waxa moodaa in weli muxuu ayto wadankii aad u xogan yahay sigaarka hadaan soo qaadano sigaarka waxa moodaa baahidiisa inay sii kordhayso oo weliba jiilka cusub ee dhalinyarada waxaana ku sii kordhay shishadii oo aw noqotay waxyaabo rag iyo haween waayeel iyo muxuu ayto dad yarba aysan u kala maxsaneen marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha sii kordhin karaya khatarta jirta ee cudurkan muxuu ay tahay baahitaankiisa iyo complicationskiisa marka mar rabo inaan ku sii dheeraado xoogaa wax moodaa inaan ku fogaaday midda daaweynta managementkii markaan soo qaadano managementkii waa very important sida ay dhawaajiyeen muxuu ay tahay dhakhaatiirta panelka joogtay laakiin problemka jira accesskii insulinka oo ah midda maanta weliba teemka aad ugu xusaayo waxaad moodaa in ay aad nooga fogtahay weli sida wadamada soo koraya ama wadamada dhexe yacni dhaqaalahooda hooseeyo dhexe ah ay ugu yartahay marka accesskaas yacni in la helo insulin oo yacni accesskeeda u fududaan karaya maaragtay qofkii qof kasta soo u qaato bacdama aan dhali insulin independentiga yacni oo type 2-gii waxa ugu muhiimsan waa ayada waxaa moodaa in yacni taas loo ololeeyo xoog la saaro wasaaradda caafimaadka maanta wasiirada wanaagga la joogtaa arintaas sidii xoog loo saari lahaa panelkan waa ka dhawaajiyeen wasiirka caafimaadka ee daryeelka xukuumadda federaalka soomaaliya marufuusi abi karnuur ayaa gabagabadii ka hadashay in wax walba ka fogeyn karo dhaqaatiirta ee kugula talisay inaad maaragtay ku taxadirtid qofkii hadduu ku dhaco maaragtay dhaqaatiirta uu raadsada uu la socdaa waanadana ugu qaato iyo daaweynta sidii loogu talagalay marka wasaaradda caafimaadka qaybta caafimaadka guud agaasinka iyo agaasinka qaybta cudurada aan faafinayn communicable diseases waa u mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen isdiyaariska inay isugu keenyeeran si aan maalintan hoos ugu xariiqno ama tusno shacabkeena iyo ummadda in maalintan ay tahay maalin taxadar loo baahan yahay waa run wacyigelinta inaan kor u qaadno gabadhii inta soo istaagtay ayaa hoosta ka xarin dr fujo waa mahadsan yahay waa la sameeyaa oo waa socdaa laakiin inaan kor u qaadno maadaama wixii faraha ay kasii baxayaan oo annagana cilmi baaris badan looga aadan aysan jirin cilmi baarista in wasaaradda caafimaadka jaamacadaha ay cid walba kala qaybsan kala qayb qaadan kartana kor aan u qaadnana communicable diseases waa waajibna saaran annagoo kaashanayna ururada dhaqaatiirta soomaaliyeed iyo khubarada in iyadana aad la isugu taxallujiyo cudurkan sonkorta ayaa ah mid ay la nool yihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed waxa uuna ka jiraa adduunka oo dhan mana lahan daawo marka laga soo tago daawooyin kaalmaati ah oo uu qaadanayo qofka la nool cudurkan Safiya Cismaan Cabdulla Shabeela TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta